nabigeenna suubaan sallallahu calayhi wasallam nin saxaabi ah uu imaan jiray mar kasta oo uu u yimaado waa murugsan yahay ninkaas wejigiisu waa madow yahay murugaa ka muuqata markaasaa nabigu la yaabo marna ma farxo ninkaas markaasaa rasuulku ku yidhi sallallahu calayhi wasallam waa maxay mar walba murugaa ku saaran dadku waa farxaan mararka gabal marar badan ay farxaan khaasatan nabiga hadday la joogaan sallallahu calayhi wasallam waa maxay musiibada adiga ku haysataa mar kastoon ku arko waad murugsan tahay saasaa nabigu ku yidhi sallallahu calayhi wasallam markaasuu wuxuu yidhi rasuulka allow islaamka intaanan soo gelin arrin aan sameyn markay ugu soo dhacdo markaasaan murgayaa markaasaan waxaan isleeyahay adiga dhan haddaan lagu abuuri lahayna kuu rooneed haddaad noqo laheed nasiyan mansiyan wax la halmaamo haddaad noqo laheed a kaaga roonaa laheed sidaan maxay ahayd uu yidhi wuxuu yidhi waxay ahayd jaahiligii gabar xaasoon lahaa ayadoo uur lahan ka safray uu yidhi markaasaan markaan safray muddaan ka maqnaa markaan soo laabtay aan waxaan imid ayadoo dhashay gabar yar oo aad u qurux badan oo carruurta la cayaarayda muddaan maqnaayuu yidhi gabar qurux badan oo carruurta la cayaarayda oo carruurta markay ka dhex muuqato quruxda aad la yaabayso markaas ayaan is-iriyuu yidhi gabadhaan day weynaato wixii waa gaalo waa laysku duulayaa waa laysdhacayaa birri qola aa xoog ku wada karta ayadaa xumaan samay karta gabadhaadiyaa waxa dhashaa soo yeeri karta ceertaas ma qaadi kartid markaasaan gabadhii xaaskaa waxaan ku iriyuu yidhi gabadha iigu lebis waa aan soo celinayaa meelahaanaan la aadayaahay shaki uguma jirin uu yidhi gabadha hooyadeed inaan doonaayo inaan dilo marka mana diidi kartoo dumarku go'aan ma leh qof shaqsiyad leh oo wax diidi kara oo wax yeelaya maahan waa qof xoolo camal la leeyahay ah markaasay iigu labisaan idhi yidhi waa u shanlayday waa u qubayday waa u shanlayday waa u saliidayday waa u labisay intaasna waxay leedahay uu yidhi yaa rajul laa tudayici alamaana horayninow ammaanadaas ilaahay aa kugu ammaanaysay ha dayicin ay leedahay uu yidhi waa ay ogtahay inaan soo dilayo markaasaan waday uu yidhi gabadhii waxaan la aaday uu yidhi buuraha dhexdooda meel god ah oo aan ceel ku oga gorofa markaasaan ceelkii dur istaagay uu yidhi mar waxaa qalbigaygu ila xanuunsanayaa anaa dhalay wax dembiyana ma gelin quruxda gabadha lama quuri karo marna waxaan leeyahay yidhi ceebay soo jiidayda markii dambaan ta go'aan qaantaan ku tuuray uu yidhi markaasa isay u sii ordayday ay salka ku dhacday inay meyd noqoto inaan hubsadaan rabaa uu yidhi markaasay salka waxay ka leedahay yaa abataah qad dayacta alamaana aabbow waa aad dayacday ammaanadii waa aad dayacday ammaanadii sidaas ayay ka leedahay waxa weyaan ceelka salkiisa ilaa naftu ay ka baxday wuxuu yidhi mar alla markay igu soo dhacdo aan madoobaadaa aniga dhan nabigiyaan fiiriyu yuri nabiga ilinuu iska shubaya markaasuu yidhi wallaah qof gaalnimadii dembi uu ku sameeyey haddaan u ciqaabayo waan kuu ciqaabi lahaa laakiin alislaamu yahdimu maa qabla yajubbu maa qabla islaamku wixii ka horreeyey waa dumiyaa islaamku wixii ka horreeyey waa uu dumiyaa laakiin wallaahi haddaan qof banu aadana u ciqaabi lahaa dembi uu galay fil jaahiliya islaamka ka hor adaan ku ciqaabi lahayd oo kuu xadi lahaa oon kuu dili lahaa gabadhii marka nuucaas ayay ahayd nolosha dumarka gabadha wax xuquuqa ma lahayn meher la siimayn qiimo leh waxay ahayd dhaxalka inaysan waxba ku lahayn day hooyadeed dhimato hadday aabbaheed dhinto carruurtay dhashay hadday dhintaan dhaxalka waxba kuma lahayn dhaxalka waxba kuma lahayn dhaxalka waxba kuma lahayn soo uma jeedid wax ay dhaxalka ku lahaayeen ma leh wax xuquuqa ma lahayn hadday aabbaheed dhinto xoolo kasta uu ka tegey qarinnimo kasta uu ka tegey ayaduna ay tahay dadka qofka ugu faqiirsan hal shilin laga siima hal shilin laga siima hadday aabbaheed dhinto hooyadeed hadday dhimato dhammaan waa wada nuucaas wey waa wada nuucaasay ahaayeen waxaa dhacayday ninka labaatan dumara konton dumara inuu iska guursado
oo wax xaq ah oo la yiraahdo intaas ka badan uma banaanin ma jirin. Ma jirin, ayagiina xuquuq ma leh. Nabiga sallallahu calayhi wasallam nin toban qaba u yimid oo soo islaamay toban wata, soo ma jeedid. Marka dayacaad iyo ciriiriga nololeed wax qiima oo ay leeyihiin ma jirin. Nuucaasay wada ahaayeen, nuucaas ay ahaayeen. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan Cumar ibn Khadaab inuu yidhi wallaahi in kunnaa fil jaahiliyati maa nacuddu linnisaa'i amran, wallaahi waqtigii gaalnimada dumarka wax qiima inaysan agtayda kalahayn, wax tixgelin ah oo ay agtayda kalahayn ma jirin. Xataa anzala allahu tacaala fiihinna maa anzala ilaa ilaahay soo dejiyey qur'aanka uu soo dejiyey iyo axaadiista uu soo dejiyey ee xuquuqdooda qeexaya korna u qaadaya oo ilaahay qayb siiyey oo waxa weyn raggii la xadeeyey guurkii oo dhaxalkii qayb laga siiyey oo meel walba xuquuqdeedii ilaahay ku caddeeyey ilaa taas ay timid. Nuucaasan ahaynu marka nuucaas noloshii ahayd maxaa islaamku ku bedelay? Qur'aanka kariimka marka aad fiirido qaabka uu u hadlayo waxaad dareemaydaa xuquuqda uu ilaaliyey ee aad u faraha badan, kuwa ugu cadcad xuquuqdii dumarka ka mid ah. Qur'aanka kariimka suurad dhan aa ilaahay wuxuu ku magacaabay suuratu nisaa, suurad dhan aa ilaahay wuxuu ku magacaabay hal gabara magaceed suuratu lmaryama, suurad dhan aa ilaahay wuxuu ku magacaabay gabar kale sifadeed suuratu lmujaadala. Laakiin qur'aanka kariimka ambiyo marka laga tago